marka laga reebo wiilkaas la yiraahdo maxamed xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisi aan dhameystirin meer door soomay ee waxa helkiisana hadda lama joogan hadii helkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanese qabaarashan tii saac waxaan la keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo dadkaas 6 kamida waxay aan death on arrival 8 kale taas oo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU da mid kamidana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka oo tidu ku jiraa ee waxaan rabaa inaan ugu faa'iideysto wiilkaas waxa la yiraahdaa isbitaalka Soomaali Sudanese xalay qabaarashan tii saac waxaan la keenay dad gaaraayo 14 qofood oo dhaawacyo kala duwan qabo dadkaas 6 kamida waxay aan death on arrival ayagoo meed ah la keenay oo dhiig baxa u dhintay badankooda sideed kale taas oo hartayna waxa waaye hal wuxuu ku jiraa qaybta ICU da mid kamidana wuxuu ku jiraa qaybta qaliinka oo tidu ku jiraa ee waxa rabaa inaan ugu faa'iideysto wiilkaas waxa la yiraahdaa waxaan rabaa marka marka sida aan sheegnay wiilkaas waxa la yiraahdaa maxamed xasan wuxuu ahaa dhaawacyadii meesha laga soo qaado ahaa isbitaalka markii la keenay magaciisa uu sheegay maxamed xasan ali raa anagoo rabnay inaan xogta ka sii qorno oo meer door soomay kadibna qaliin degdeg ah u baahday sidaas aan qaliinka degdeg ah u hadlay ilaa saalada ku jira dhaawaciisa ilaa hadda waa la tacaalayna wax hadda uu imaaday ehelkiisa ah oo aan hayna ma jirto maxamed xasan ali raa wiilkaas xogta ugu dambeysay warka ugu dambeeyay inuu si maxamed xasan inuu magaciisa la yiraahdo qaliin uu ku jiraa isbitaalka inuu yaala isbitaalka Soomaali Sudanese bukaanada loo keenay dhamaan gargaarkii u baahnaayeen waa ofidinay ma jirto wax bukaan isbitaalka ka laabtay oo ugu laabtay inay wax loo qabo waayo ma jirto kulli baahidooda caafimaad dhamaan waa ka fargareen kulligood dadka dhamaantoodna waxay ahaayeen 14 kaas qofood dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan marka la keenay kadib dad isbitaalka ku geeriyooday ma jiraan dadka marka aan soo qaadayna dhamaantooda waxay ahaayeen qaarkood ayagoo meed ah isbitaalka la keenay laakiin isbitaalka dad ku geeriyooday ma jiraan isbitaalkii dadkana loo keeno dhaawaca ahaa wax geeriyooday ma jiraan dhamaan waxaan u fidinay adeegyada caafimaad ay u baahnaayeen dhamaantood kulligoodna way bad qabaan marka laga reebo wiilkaas la yiraahdo maxamed xasan oo saalada qaliinka ku jiro oo isagoo magac xogtiisi aan dhameystirin meer door soomay waxa helkiisana hadda lama joogan hadii helkiisana maqlaayeen ha ugu yimaadaan isbitaalka Soomaali Sudanese.